markii maalintii khamiistii dadweynaha magaalada Borama isugu soo baxeen salaad barxadda khayriyadda magaalada Borama oo Ilaahay uga baryeen inuu raxmadiisa u horiyo, taasoo xilligaasi si aadan looga dareemayo dhammaan gobollada oo dhan gurmadyo taakuleyn loo geysanayo dadka ku waxyooloobay abaaraha baahsan ee ka jira deegaanada gobollada bare ee dhaca Somalilan. Hase ahaatee, maalintii shaleeto gelinkii hore ayaa lagu arkay daruuro samada dul huganaya, kuwaasoo dadweynuhu si aada ugu diirsadeen ididiili iyo rajo ay ka qabeen inay mar un arki doonaan daruurahaasi. Daruurahaas ayaa dhibcoogu isqabsaday oo keenay roob xoogan oo ka daayay deegaanada gobollada Awdal iyo Salal iyo Gabeelle ee galbeedka Soomaaliland. Daawadayaal, muuqaalkan aad arkaysaan waxa uu ka mid yahay roob ka daayay magaalada Borama. Kan ka urtay guud ahaanba deegaanada gobollada galbeedka Soomaaliland, inkastoo lagu guda jiro xilli jiilaal ah, ayaa haddana dadku aanay marnaba ka quusan raxmaadka Alle. Waa Yala Siciid Cabdi, SBC TV, magaalada Borama.